degmada cabadwaaq ee gobolka galgaduud waxaa ka dhacay kiis argagax lahaa gabar ka mid ah kuwa ku nool gudaha magaaladaasi ayaa la sheegay in ay u geedootay jirdil ay u geysteen haween kale xilli ay markaasii gabadhaasi ka mid ahayd dadka ku baahiyay barta TikTok muuqaal gaagaaban waxaa la sheegay in gabdhaha ku aadeysan jirdilka ay gaban u geedootay inay kala baxeen gudaha magaalada oo ay geeyeen meel dowlad ka ah magaalada iyagoo ku cabsi gelinayay si ay isaga dhaafto muuqaalada ay ku baahayso baraha bulshada waxaa la sheegay saacado kadib jirdilkii loo geystay in gabadhaasi ay u geeriyootay ciidanka ammaanka ee ku sugan degmada cabadwaaq ayaa gacanta ku soo dhigay haweenka ku aadeysan jirdilka loo geystay gabadhaas oo ugu dambeyn la sheegay inay u geeriyootay sida dadka deegaanka ay u sheegeen warbaahinta hiiraaweyn kiiskan ayaa noqonayay kii ugu horreeyay noociisa ee ka dhaca gudaha magaalada cabadwaaq ee gobolka galgaduud ee maamulka galmudug toddobaadkan ahayd markii baraha bulshada uu qabsaday haweeney sheegtay inuu jirdil u geystay wiil iyada la dhashay kadib markii muuqaalo aanan anshax ahaan wanaagsan ay ku baahisay barta markaasi TikTok ah oo noqotay mid ka mid ah kuwa ugu badan ee dhalinyarada xilligan dhibaatooyin kala duwan ku haya haddaba daawade sidee baad u aragtaa dadkan looga hor istaagi karaa muuqaalada aanan anshax ahaan wanaagsanayn ee dhalinyarada ay ku baahiyaan barta TikTok-ga aragtida qaybta hoose ee faallada waadna ku mahaddawashada muuqaalkaasani kurdumsaasi nabadgelya bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 4 daqiiqo iyo 10 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 200 gees reseller xidig 300 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo